موسيقاسنا بشا لبيه طبان كيدا أغسط أيالا تقود ديه لأنت لبقود ديهنا مكو أهدنا وحكا لبقى أدلتا ملهوينا يمنحتويا صببين تيدا نوحاوايا كو هتقودو هو الإنسانكا وصب ماسو خوقد أول أن الرحيم أو المسوريا يوحيالا للا يعني إذا أنا والله تفتري والله صوت طري من قدوم في برلمان هو قبسي وإن صوت عامين مرمسيين إذن هو قبلني وهنا مرعى سيد الشرعي وصوصة وأنا في المعامل في الشرعي وحنا في الدراء بالكل واد وعد إن قدومي البرلمان كجوالك وولي كل جيان وعيستو سلو مرة برا انتان ميتين رجلني مشان رجلني ويري أصول لمانت وحاقود البنسي لهاد برلاد بانا قول الله حبيل لما أصيق إيه قدين كيسا وعندما أردت واسعي هنا محكمة نوجود بينا كوبين وإنسينينا لكن من الله وكلامة إنا والحضر نفره حالا لو أردت والحضر جيد المنهن لكن بعض يقول دي سن شرعية وقلت بينا حتى قفت ينصد وصوق على كوبي كوبي جيدين كيدين عاسعي هنا هذين كي سكرتيري تقول لذي شقينا يا مسكحان ونسلم يا مأبان بلعن شرعي أنفلني إن ورقين سقطنا وحن وجانا يمرر وقامي كقاطع من حطويلة ومرر بالسجيم وجوار اللي هنقضي هنقضي هم اللي بعدي هم شل مكانت عملين وهو العمل وعمل إنسان واي كم واي برضا وحن لوجود مكانت عملين وحن قصر الهواي شل عبور ليه حدي انت الصباح اللي معنا كينان إلين بسكولي ومن أهوين أكو آدم أمود أحتوين أكو آدم حدي إيه أقبلان برلمك إيه قدوك إيه بسوق عضان المحكمة اللوك البيو محكمة ده دي سوء سرسيفاي كريسي ده عضو محكمة ده بلي يسوء إلين تعلم من صحوة وهلا ده وحيالة كجر ميشان ونوغا حللي كراجر برلمك كريه إلين هو بلي فرايا العمر يعني هو وحكمين هراء وكثير ليس وحاني صحيح بي خلا كان البرلمان كبعد الغد كبعد اللي بقالي جديد الأفر والنمبر نمبر بنوع الأسوية هذه هاي ستو نمبر في عام وبرلمان سبورت الزراء بقالي جديد الأفر ونمبر بنوع وحاقب لغة الملكة إن من الأسوية اللي يسأل ومسوق ماسو يقربش كامكو إيه بينين وقه إن السوق هذا مدخل بدن وأنا قلنا نقام إلى حتى السوق ري إلى الموشي لان كان وموشي قم رجال موشي قصر الجيدة كان أو لي على الله بسطورك يو حير حزاتك لابد ما بدي قايان موشي يالو موشي كان يوالخور كان أو الله ما بدي قايان بو وأنا لكن هل طلق الجيدة يا أنا جواري oo kuyiri lama kaan wanaagsan oo buuxa hanee soo jeedin laha soo jeedinna wax weyn oo sharciye ma aha marka aad wax ay keenay waa soo jeedin oo wali wada qorarka ah xirsa taala waxa ay ka hawaa maanta annoo sharci rabna inaan gudubno waxaanu inaan ku mas'uul ka sharci dhaho iyo korrupshan aan dhex galno oo ah xildhibaanadii xataa muusikeena saxay abukaato waxaad tiri gudoomiyaha baarlamaanka xitaa inta mooshinkan uu gacanta ku hayay waa la handaday weeraro fara badan oo dhinaca madaxtooyada lagu soo qaaday waxaas oo dhan caddeyn ma u haysan adinka cadeyn fara badan ma hayn anagoo joognaaba loo imaanaya dadkii anaa golaha dowrka baa ma joogi waxay ugu leh nina waxay ugu yeedhay
sidaas leh ma adigu si gaar ah kula hadlay mise gudoonka baarlamaanka kula hadlay yay tahay cidda saas uula hadlay mid kale qofkaas ma qofka saas igu lahaay qof madaxtooyada ka socdo waay oo xildhibaan ah oo madaxtooyada fixer iskeeda madaxtooyada waxay leedahay dad fixer u ah oo u shaqeeya oo mataqaana meelaha ka qaraabta oo u shaqeeya jiraan oo Mooryaan ah abukaato xoosh waxaan rabaa annaga tilmaamaha aad bixinayso shakhsiyaad noocaasa kuma hayno meel ay joogaan laakiin waxaan kaa rabaa ma dad baarlamaanka ku jiraba mise waa dad kale arrinta kala saar baarlamentarian waaye waana wasiir waaye qofkan mudigo waa gartay waana baarlamentarian waana wasiir ay dhahayo wareeha aniga meesha labaatan Mooryaanka ah inta baarlamaan rooda kaan muqaddas ayaa aan soo suulay baadna waa su'aasha taa waa maxaa keenaya ciyaal fakis oo dal soo adigso oo lacag la siiyo meelahan oo la kruusu dal soo jeediyo meelahan soo ku baabay meel qaadanay soo dhakan ina ka wada shaqeyno waa way hay adiga laakiin xildhibaan qaran ba tahay ninka dabcan saas kuleena waa xildhibaan qaran maxaa dagaalka inta la keenayo waxa ku kala duwan tiin waa fakar siyaasadeed oo kaliya laakiin si kale waxa la rabaa inaad saaxiib u ahaataan waa gartay hadda mowshinkiini gudoonka aad u gudbiseen waa la saxiixay maxkamadda sare in loo gudbiyay ahayd ba la leeyahay maxaa hortaagan hadda in loo gudbiyo mowshinkii waa hortaagan corruption iyo handadada hortaagan madaxtooyadu waxay bilaabday corruption iyo handadaad marka la handado corruption ma sameyo yani la bilaabay waxa keliya oo aan mowshinkan loo keenay oo ah corruption iyo handadaad wadanka laga joojiyo can you imagine yani ma ka fikiri kartaa wixii aan wax ku dhihin lahayn waxaa lagu saxayaa handadaad iyo corruption arintaas gudoonka ma kala fariisateen ma kala hadasheen waxaa soo dhan inuusan waxba u arkin in shaqadii sidii la rabo loo wado wixii sharci ah in maarta la abaaro gudoonka waa kala hadalay gudoonka horta inuu iimaan yeesho soo maaha gudoonkan iimaan lahayn oo gudoonkan hadda ka bacdina waa ka fariisan waxaan ka sameynaa gudoonkan iimaan lahayn dhibaatada taalo waxay tahay gudoonka sida anaga loo hadalo loo hadalo yani basically sida anaga loo hadalo loo hadalo yani arrintan waxay noqonaysaa bal soomaaliya the meel aan isugu limaano aan wadankan ku wada saxda ma heli karnaa ayaa baarlamaan loo keenay baarlamaanka waa loo keenay annagoo 10 sano qabaa'ilo ku kala jirno ayaa 2000 israa'iil oo margeeda federaalasiyon isugu keen keenay carta hal isugu imaada meel gole aan isugu wada imaankana isugu limaano goliya aan isugu limid haddii musuqmaasuq lagu samaynayo wadankan ilaahu uma qalno yani wadankan ilaahu uma qalno waxaa u leeyahay wax kale maaha waa waay ama wadankan wuxuu noqonayaa wadan ku dhisan sharci ama wuxuu noqonayaa wadan ku dhisan shaqsi hadda waxay u muuqataa inay tahay shaqsi iyo qabiil wadan inuu rabo inuu noqdo mana yeelin taas mowshinka saan ka warhayo waxaad ku tihiin xildhibaan aad u fara badan oo baarlamaan ka tirsan arrinta ku saabsan handadaadaha iyo waxyaabaha aad tilmaamayso iyagu ma kula qabaan mise waa shakhsiyaad ka mid ay ku dhacaysaa hadda marka rajadiinu maxay noqon kartaa mar haddii xaalku sidaas yahay ma mowshinkiinii in sidaas looga gudbo oo awood ahaan looga gudbo mise arrintu inay sharciga u dhammaato arrintan sharciga u dhammaanaysaa arrintan
sharci darro ma biyo doono ama baarlamaanka waa uu kala tagaya ha waxa hadeena new dispensation madaxweynaha iyo madaxweynaha hadii diidan sharci lagu dhaqmo ayagana madaxweynaha ma noqonayaan madaxweynaha majlis aan waxa waa wax lagu soo sheegay inuu lagu socdo waa haddii soo waxa jirin horeyga dar in la ayaar furin biyo arbi salaasho arbi salaasho inta uu raaco hadaan raaci karin runi waa uu kala tagaa lin walba abu arbi kisu qaadana taasay noqonaysaa runi waxaan sameynaynaa haddii waxa dhacaan abu arbi kisu qaadana runi kisu qaadana waa ka baxayna yani that's wrong thing waa gartay hadda xubni waxaan loo sheegay in mowshinkii la saxiixay isla markaana isagoo bashqadeysan oo diyaarsan oo in maxkamadda sare loo gudbiyo gudoonka uu gacanta ku hayay ma noo sheegi kartaa sababta ugu weyn dib u dhigayso waxa u dhigayso waxa waaye lafdhabar la-aanta gudoonka gudoonka lafdhabar siyaasadeed ma qaban especially ninka yidhaahdo jawaari wuxuu ku mashquulsan yahay extension ha loo siiyo laba sano hanoo ku daro ku mashquulsaya extension ma mudirsana laya extension lama rabno wadanka inaan saxdaan rabnaa marka midu ku mashquulsaya taas waayo oo rabaa retirement plan iyo wuxuu ku degi lahaa markuu shaqada ka tago inuu gaato uu rabaa iyo NGO iyo balaayo ku mashquulsaya annaga ma rabno taas dhibaatana hayto ninkaas waa ninkaasna ma la socotaa hadalada hadda aad jeedinayso laftigeeda in beri cadeymo lagaa weydiin karo ugu dambeynti haye rajada aad ka qabtaan hadda sharciga inuu shaqeeyo mowshinkaas sharciga hadda aad ku tilmaanteen inuu shaqeeyo aad ka qabtaan maxay tahay anan siyaasiin haddaan ahay rajo mu ku noolina waxaan ku noolnahay shaqaa ku noolnahay shaqada aad ka qabanaysaan maxay tahay lakin rajo waxa waaye uu qof oo iska sugay rajo muta annaga shaqada aan qabanayna sharciga inuu yaalo waxawaaye waa fulinaynaa arrintan mowshinkan waa baasgaraynaynaa waa geynaynaa madaxtooyada madaxtooyada waan waxaan geynaynaa maxkamadda maxkamadda markaan geyno waa tashanaynaa markaas markaas tala wadaagaan galaynaa waxaan la galaynaa tala wadaag bulshada rayidka ah waxaan la galaynaa madaxtooyada laftigeeda xafiiska prime ministerka ardada yani inta oo mataqaanaa oo bulshada waa la galaynaanana se xal wareysteen laakiinse inaynu lahamanaato waayo arrintaas sababta waxa waaye waayaalaan ka deen waxa waa arrimo oo faldembiyeed aan kala duunaa anagaas makaa duuna siyaasad waxaan ka hadlaynaa arrimo faldembiyeed a haddaad cabdifatax aad akriso eedeynteeda faldembiyeed waaye faldembiyeed inta baxno annaga ma ka geli karno wadahadal aan dhahayno wadahadal aan gelaynaa diil aan gelaynaa ma dhihi karno laakiin waxaan dhihi karnaa waa tala badsanaynaa talaas badsan wixii kasoo baxna waa qaadanaynaa dhihi karnaa wayahay mowshinkan hadda inkastoo heer gabagaba uu socdo haddana aad ii sheegtay inuu dhaqaaq ilaa yahay xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ma kala fariisateen ma kala hadasheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma kala fariisanin mana kala fariisan karno hadda mandatna uma haysano inaan kala fariisano maxaa yeelay wax sharci ayaan wadnaa hadda adiga udhigtana hadda ilama eka oo ah gabagaba waayo gabagaba hadday tahay meesha gabagabada ka tahay waa arki doonaa kuleymo laakiin waxa waaye waa bilowgii waaye bilowgii oo mataqaanaa kala dambeyn sharci ayaan bilowna anaga shalay nicoloski ayaan la fariisanay miitan aan la qaadana waa lagu sheegay waxaan qaana waalid awadda georgia wadankan sharci ayaan wadnaa adna sharci uma wadin adii dukaamaysa wadnaa oo dukaamaysanaysa soma ooyad injiniya balaayo ku dhex jirtaa marka dukaamaysiga awadda georgi annaga waxaan rabaa wadankan inuu kusoo noqdo wadan u taliyaan sharci usan u taliyan qof maxamed siyaad bare xasan sheekh maxamuud cabdullaahi yuusuf waxaas ma soconayso wadan wuxuu ku dhisan yahay sharci ku dhisan yahay sharcigaas inaan kusoo daroobna rabaa extension iyo wasiiro iyo jin iyo maba rabno anaga ma waxaan rabnaa corruption kowle xuquuqda binaadamka waxaad guda xabsiyada dadka ku jira dhan in la examin gareeyo maxau xiran yihin horta kow war al-shabaab aan la dagaalane al-shabaab waa muwaadin soomaali ah waa laakiin dembiila waa dembigiisa kusoo odayna xuquuqdooda inaan marsiino waa
dhibaato ona wadankan ka jirto dhibaatadii la fulinowa